nabaday kulantii haboon daawaday halka soo dhawaada oo falanqaynta warka telefishinka CBA falanqaynta warkana waxa martay waa Isaaq Cabdullaahi oo aanu wax ka weydiin doono arimaha bariga dhexe gaar ahaan marinka qasa oo si dhow Isaaq u la socday tan iyo markii uu dagaalka ka bilaawday marinkaasi oo laga joogo muddo 6 bilood ah dagaalkaasi waxa uu bilaawday 7 bisha Oktoobar 2023 kadib markii dagaalyahanada Hamas ay ku abriisteen dagaal jihooyin badan ay ka weerareen ciidamada Israa'il kaasi oo ay ka dhalatay in ka badan dhowr iyo 30,000 ku dhawaad 40,000 qof inay ku dhinteen halka 80,000 ku dhawaadna ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi intii uu socday muddo 6 bilood ah bal Isaaq markaynu si guud uga waramno dagaalkaasi oo ahaa mid qadhaadh dad badan ay ku barakeen dad badan duruufo badan nololeed ay soo wajaheen cunto la'aan daawo la'aan xataa sidoo kale la garaacay goobihii isbitaalada ahaa meelihii dadku quxuntiga ay u qaxeen bal bal khasaaraha markaad isku soo dubarido bal maxaa ka dhashay waad mahadsantahay xamse khasaare weyn runtii ka dhashay sida aad sheegtay dagaalku wuxuu socdaa 200 oo maalmood ama si kale muddo 6 biloodba socdaa inuu sii socdana waa macquul oo sida loo badinayo way tahay oo in ka warrami doonaa dagaalkaas sida sheegtay waxa ka dhashay 430,000 qof ku dhawaad in magaranaysay in ka badan lagu dilay oo ay ku dhinteen halka waxay ahayd tola tiray inta ka badan oo 80,000 ku dhawaa ku dhaawacmeen tiradaas 430,000 qof ay ku dhintay 410,000 oo kamid ah in ka badan 410,000 oo kamid ah oo caruur baa leeyahay oo waxa weeyaan waa dhalaan waxay muujinaysaa in halka ay ku baabeen jiil dhan ay garanaysaa dhulka galeen oo reer Qasa ah ama Falastiiniyiin ah sidoo kale in ka badan 9,000 oo haween ah goobtaas ku dhintay oo ku shahiiday oo waxa weeyaan Israa'iil ay ku duqaysay ama ay ku laysay sidoo kale waxa weeyaan 17,000 oo caruur ah baa la leeyahay waxa weeyaan waalidkood baa dhintay midkood ama labadiiba way dhinteen 17,000 caruur oo ku nool meeshii toolay Qasa waxa weeyaan xaalad aad u xanuun badan sidoo kale 260,000kiiba waxa weeyaan dhismayaashii Qasa way baabeen oo dhulkay galeen dagaalku hadii uu dhamaadana hooy ma haystaan baa leeyahay dadka meeshii toolay reer Qasa ay la garaacayo Israa'iil garaacayso sidoo kale kumanaan baa la leeyahay oo dhismayaasha burburay waxa ay goos jira sidoo kale waxaa barakacay 1.9 milyan oo qof oo garanaysa gudaha ku barakacay horta xaalkoodu waa caynkaas waxa weeyaan reer Qasa sidoo kale gaajada ayaa iyaduna ah toole kiisii markaas soo kordhay dhawaanahan oo waxa weeyaan aad looga deyrinayo macluusha halkaas ka jirta dadka qaarna gaajaba u dhinteen waxa weeyaan gaajo ay ugu leenayaan maciishadii iyo waxa weeyaan khudaartii iyo cuntadiina ay waxa weeyaan cirka gashay waaba hadii la helay way isaa qadan dhanka bal Hamas aan istaagno dad badan waxay is weydiinayaan Hamas dagaalka miy ku tala gashay inuu noocan u noqon doono mise uu iska dhacay Hamas waxa la oran karaa diyaar bay waayay waayo waxa laga arki karaa qaabkii ay dagaalka u gashay diyaar garowga ka muuqday tan aliska iyo gudoodka ay sameysteen waxa weeyaan diyaar garow aad soran karto malaha 10 sano qaatay ama uu ka badan yahay bay sameeyeen waxa weeyaan oo aad u adag qalabkooda la arkayay hubka isticmaalayaan waxa weeyaan istaraatiijiyada dagaalka ay dhigteen weyn waxaas oo dhan marka la qiimeeyo waxa la oran karaa waxa weeyaan Hamas diyaar bay waayay in dagaalkani socdo oo waxa weeyaan 6 bilood soo gaaro waxaan ognahay in imaka maalmihii ugu dambeeyay colaadii ka taagneyd marinka Qasa inay isku rogtay dhinaca Iran iyo Israa'il oo iyaga laftooda hanjabaado iyo hub ay iswaydaarsadeen oo walibana dadna ay ku dhinteen arintaasi dagaalku jiha kale ma yeelan karaayo ma ka wareegi karaa marinka Qasa Xamsow sida ay u badan tahay haa dabcan waxa weeyaan Iran waxay adeegsataa Hezbollah iyo waxa weeyaan qoladan xootiyinta si toos ah imika dagaalka ugu ma jirto laakiin si dadban bay ugu jirtaa waxa weeyaan labadaas urur iyo waxa weeyaan kuwa kale ay adeegsanaysaa Netanyahu laakiin waxa uu doonayaa ra'iisul wasaaraha Israa'il in magaranaysay Iran ay dagaalka si toos ah u gasho waxaanu ka arki karnaa weerarkii waxa weey ka dhacay Syria ee lagu laayay saraakiisha Iraniyiinta ah Iran kadib falcelinta ka sameysay marka
وحلوران كرا وحويان ستو سوي سوق بدري كرا إنك ستو إيران أي كعك تشيدي سو رجل بيت كوردي سو حويان إسرائيل وحياي وحلي هاي إنك تهنو حويان هولا هنو بلعب وي أن ما دام ودس حق سدو لسعتي حالها إسكت كدينة دجال كمرين كقصة يضرفها كو حيران با دجال كاسي أنت يبو سويس عن كرابات سلادة حمسو سادار رسمية ملاها لكن سيدنا أركي كرنايم من إسرائيل قده هذا حق الصعودة كعضانو شعب كدون يان إن حكومة إسبدشو حويا نتنياهو برشر آد ولو سبا سارن ولا يسبا سارن قده حكا سارن ولا يسكا سارن حويا سيئو محقران هساي وبابيو وينو دقال كسيو دا حويا أمانا إيكا إن حيث اللي دقال كان يدوانا هن جوك سيميو إسكو ديا بضان بالا سيميي شرار بضان بالا قري وضا هذا الله بضان بالا سيميي إن إميكو قدن بيسي قدر وات أكتهاي ويكا صوب بحين حيث اللي هجانكي حماس إن حويا دينا إسرائيل نتنياهو مدوني إن دقال كان يجوك سيمو وحويان أدبو قومي تدايينو سي سعودا وايو فشل كان قدها هايستيك عضانا ذا قدها كسعودا أيو حويان دوني يينو كوئم سيه ان واتهاي ودماسان تايساق ساحاق ان داوديلينتا سوحا انو قوئك فلانقين تاوركا تلفشن كا سي بي اي واحنا مرتي يقوها ساحاق عبداللهي وسلو لسعودي عرمها كسعودا باريقا دحقارا هانا مارين كا قلسا انتان فلانقين تان ملا ميدو كوكو المدونا نجي ساحاق ومرتدا وحن دكودا فيا سيدا اينا بتقليو امان الله ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121